saa ka war saxaafadeedkan waxaan u qabtay inaan jawaab ka siiyo warar laysla dhexmarayo baraha bulshada iyo websaydiyada oo ay ku noqonayaan nin howlgal ciidan ee ka baxay gobolka Karkar. بسم الله الرحمن الرحيم wargeysyada ka howlgala gobolada gudaha Puntland gaar ahaan websaydiyada qaar ka mid ah waxaan ku wargelinayaa inay ka waantoobaan waxyaabaha ay qorayaan waxaan akhriyay maqaal uu qoray website sida uu aan ku arkay magaciisa la yiraahdo Garowe online maqaalkaas ma qorin sida aan aaminsanahay qof wax badan ka yaqaan sharciga saxaafadda iyo arrimaha amni maqaalkaas wuxuu sheegay in ciidamada ka yimid gobolka Karkar kana howlgelaya jiida hore ee difaaca Puntland in laga leeyahay dana gaar ah madaxweynaha Puntland mudane professor maxamed abdiweli maxamed cali gaas ina uu ka muujiyay agadiid iyo cabsi weyn ciidankaas labo qodobka labaad oo aan ka dheehday qoraalka websaytekaas wuxuu qoray madaxweynaha Puntland inuusan rabin in gobolka Sool gobolada Sool iyo Salaag iyo Cayn hal nabadeed iyo mid colaadeed midna aan laga gaarin inuu madaxweynuhu doonayo tan iyo inta qorshihiisa muddo kororsi uu ka hirgelayo labada qodob qodobka koowaad ciidanka ka yimid gobolka Karkar waa ciidan cutubyo ka mid ah gootada 48-aad ee Puntland waxayna ka mid ahaayeen ciidamada madaxweynuhu amray inay jiida hore ee difaaca ka howlgalaan gudoomiye gobol ahaana madaxweynaha Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas aniga ayuu igu soo amray inaan jiida hore ciidankaas geeyo waana geeyay labo madaxweyne professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hadduusan raalli ka ahayn xal u helidda iyo xoreynta bulshada ku nool gobollada Sool Sanaag iyo Cayn ma diyaariyeen ciidamada tiradoodu kor u dhaaftay 10,000 oo ciidan ah iyo kharashka dhammaan saameeyay dhaqaalaha Puntland dhammaan meel ay joogaan kamana hor cadeeyeen baarlamaanka hortiisa madaxweynuhu in gobolada Sool Sanaag iyo Cayn muddo yar lagu soo celin doono xornimadoodii iyo xasiloonidoodii haddii Ilaahay idin ka dhigo haasha lillaah aniga ka xaal marinaya ama ka xaal siiyay canaasiirta sidaas u fikiraysa dan kasta oo ay leeyihiin iyo in madaxweynuhu iyo maamulka sare ee Puntland ayaan arrintaa raalli ka ahayn anaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba ka xaalsiiyey dhammaan bulshada reer Puntland waxaan u sheegayaa inay ka go'an tahay madaxweynaha Puntland iyo maamulka uu hoggaaminayo in xasilooni lagu soo celiyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn muddo dhaqso leh haddii rabbi idinka dhimo dhammaan maamulka iyo bulshada reer Puntland arintaas iyo go'aanka madaxweynuhu qaatay ee muhiimka waa ku taageereen waana ku raaceen
أننا ديار بارونه سيدا درتهد أن السوشيال ميديا يدا إيو براها بلسدا إيو وربسيد يدو هكوا أنتو بين هذا اللذا رغيسك أن روبين كانوا نغنين أن كان لدينا إياه من نمضى أمضى الصوماليات إيو مدر هير بنت اللان تلك الصوماليات وامد بنت اللان وامد قبلوضا بنت اللان كما غنى كانت أيه كسر نغنى يان سيدا أقول لك سبتنا هدير بيهن كدقو دادك أخينتا فافينا يانا تبقى هريبا وانو شاكناي تقنين بانو كبثنا هنا قال لي هذا وميشاس وحيدين كقود ما يامجران بنت اللان وحروبيسا قبلوضا كما غنى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.